السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا أخيرتك وحنا شركة صومالي نتويك العصرم إن شاء الله كورس كنو حمقعي سلوية قانا بلاو دونو كومباتيا سيكوريتي بلاس بلاوية قانا أرتو حنا لكسون الشيء والبابا أما فيل والبابا وحليا بربلو كورس كاللوية قانا كومباتيا سيكوريتي بلاس وكورس كوغو هرية إل أحمد خلقية الباب كاللوية قانا علمي سيكوريتي علمي سيبر سيكوريتي albaabka laga galo weeyaan Combatia Security Plus sida kooraska loo yaqaan Combatia Network Plus ba uu yahay madxalka iyo albaabka laga galo cilmiga networkinga hadaba hadoo Allah idmo kooraskan loo yaqaan Combatia Security Plus wuxuu ka koobnaan doonaa laba baarti ka koobnaan doona waan arki doona insha Allah waxaan kooraskeena wada doonaan oo ah Cabdi Axiis Hussein Ahmed labada baarti uu ka koobnaan doono waxweeye warta marka la isku geeyo inta chapter ku koobnaan doono waa 10 chapter marka aniga Cabdi Axiis waxaan jeclaaday inaan 10 ka chapter laba qaybo aan u qaybiyo oo aan Combatia Security Part 1 aan sameeyo iyo Combatia Security Plus oo Part 2 ah insha Allah hadu Allah idmana waxaan Part 1 keenu noqdo doorashada chapter ee kala ah chapter ka koobad oo ah Generalized Security Concept iyo chapter ka labaad oo maxay ah Identifying Potential Risk qodobka saddexaad oo infrastructure and connectivity chapter-ka afraad oo monitoring activity and intrusion detection chapter-ka shanaad oo implementing and monitoring secure network shanta chapter oo mid walba aan dhex gali doono ayuu noqon doonaa part 1 ka raasan chapter-iska Combatia Security Plus marka shanta chapter ayaan insha Allah isku day doona inuu ardaygu markuu fahmo ayaa lixda chapter-ee dhamaan insha Allah part 2 ga uu magaraansa u dhigan doono marka baarti 2 gana sagana waa xawiye waa shan chapter oo aad u jilicsan wuxuu ka bilaabmayaa chapter 6 oo ah securing the network and environment chapter ka 7 waa cryptography basics methods and standards chapter ka 8 waa securing policy and procedures chapter ka 9 waa security administration chapter ka 10 waa glossary ama khulaasaan ku sameyn doono oo erey bixnadii 9 ka chapter ee horaba nagu soo adkaaday aan ku eegi doono marka asaan wada doona waxa noqon doonta insha Allah in wax walba aanu ka qaadano maxay faham guud ahaan insha Allah marka kooraskan dhamaado waxaan ku xigsiin doonaa insha Allah kooras ila 4 chapter kaliyo ku eeg oo ama 3 chapter baan dhahay oo loo yaqaan introduction to cyber security imka security giiba aanu ka sabtay ka qaadanina laakiin kooraska kala soo socda waa introduction cyber security ga waa cyber baa weeye oo 3 chapter ila 4 chapter aan iga bidnaan doon oo asagana insha Allah cilmiga cyber security ga aad gunta wareysa ugu sii dhaadacayno oo insha Allah security ga noo isku noqon qaliya laakiin yar ka arfaansan dadna saadid tu hablaa doona wixii security ga la xidhiidhay iyadoo practical iyo macallinagu aan dhisi doono program iyo feerasa ya hadu Allah idmo iyo ugu shay walba oo la xidhiidhan security ga haddii wax laazim ah ardayga baranaya kooraskan security balaaska waxa laazim in hore u yaqaanay waxa laazim in hore u yaqaan horta inuu soo bartay kooraska loo yaqaan ITF plus ka inuu soo bartay ITF plus ka waa cilmiga loo yaqaan haduu Allah idmo IT fundamental ka horta wax fahan guud kaas haduu raba ardaygaasi inuu ITF plus ka soo barto wuxuu sameyn doonaa inta YouTube ka yimaado iyo wuxuu ku qori doonaa sala channel ka soo gali doona oo Soomaali Network Classroom channel kan ah ayaan ila afar broadcast mise shan broadcast dib mid code bay ayaan ku duub course kala baad sugna laazim tahay in ardaygu ogsanaado oo course ka loo yaqaan A plus labada chapter baba way duubay in kasta imka A plus ku socdo haddii YouTube ka ku qortid Soomaali ay ku qortid tiliye digada dad ku qortid maxay had ku qori doonta Soomaali Network Classroom baad ku qori doonta intaas ma soo koobi garanaysa Soomaali Network Class dumale aduu aad ku qori doontaa halkaas search aad ku qori doontaa ama waxa weyn ugu sareeya Soomaali Network Class waa channel ka weeye insha Allah waxa ku jira koorsooyin badan oo cilmiga networking ka wixii kale la xidha laakiin jeedada waxa weyn aad course ka loo yaqaan ITF Plus ka ee halka ku jira ee 240 video inay isaga soo daawatid ama soo dhigatid koras kala wadsa galan ku qabanay koras kala yaqaan ee balaaska labada koorsada soo dhigatid
كورسكن لو يقانا سكوريتي بلاسكا وادغان كرايس ان هدا سيلي سكوريتي بلاسكا كوسي فضادنا ان شاء الله سغنا واحد كويسي سن كرايس كورسكن لو يقانا نتكويك بلاسكا marka say sheekadu socota laba waa laazim inaad baratid saacimiga cyber security ga dufanta ama course ka la jaan qaadin oo course ka loo yaqaan ITF plus ka e plus hatta tisleed hay si batso oo iska qurxuntay inay iska taqaan oo course ka loo yaqaan network plus kusaguna aan doobnay kusaguna ku jira oo saddex party isagana ka doobnay part 1 iyo part 2 iyo part 3 party ba ku jira YouTube ka qotada arki doontahay marka insha Allah channel ku saasu course ka naga socon doona shanta chapter baan ka oran doonaa part 1 shanta chicken la weeshay la waan ku xigsin doonaa. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.